kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t f o kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid a sayid cali macalin daa'uud ninkii gubay xaaskiisa oo dil toogashada lagu xukumay iyo sidoo kale raacfaanka u furanayaan muuqaalkan ku eegi doonna maxkamadda sare maxay ka dhihi doontaa haddii loo gudbiyo raacfaanka kiiskan mar laga yaaba inay ku ajiibto labadii maxkamad ee ku soo kala xukumay dilka toogashada warbixin ku saabsan go'aanka maxkamadda ka soo baxay iyo sidoo kale dilka toogashada lagu xukumay sayid cali macallin daa'uud ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa sidoo kale waxaan iegi doonnaa duqaymo culus oo ka dhacay gobolka shabeellada dhex iyo gobolka galgaduud horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid a kooxda argagixisada oo xasuuq ba'an loo geestay magacyada horjoogayaasha dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaan bogga suldaanka t f ku faaqidi doonnaa shir culus oo looga hadlayo amniga oo ka socda isla caasimadda iyo howlgalkii ugu xoogganaa oo caasimadda ka soconaya ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonnaa iyo wararkii ugu dambeeyey shirka madasha waxaa laga filo karo ayaan bidhaami doonaa ee sheergaraya muuqaalkan qodobadan ayaan ku dul istaagi doonnaa aynu ku bilowno warkeenne maxkamadda raacfaanka maamulka gobolka banaadir ayaa ku dhawaaqtay xukunka sayd cali macalin daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa luuli cabdicasiis maxamed oo u geeriyoota dabka ka soo gaahay ee baasiinkii uu ku bilbilay guriga maxkamadda oo kiiskan ka yeelatay saddex fadhi oo kala duwan ayaa ayiidda xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka banaadir waxayna ku xukuntay dil toogashaa sida uu caddeeyey guddoomiyaha maxkamadda racfaanka saciid cali maxamed tallaabadan ayaa ka dhigan in maxkamadda racfaanka ay raacda xukunkii maxkamaddii darajadii koowaad ee gobolka banaadir oo horay dil toogashaa ugu soo xukuntay sayd cali macallin daa'uud inta ay socota maxkamadaynta ninkan oo muddo dheer qaadatay ayaa la keenay markhaatiyaal iyo sidoo kale dhaqhaatiirta cisbitaalada la geeyo luul ka hor inta aysan geeriyoon kuwaas oo bixiyo xog kale oo xasaasiya oo ku saabsan kiiskan sayd cali macallin daa'uud ayaa haatan heesta fursad kale oo uu ku qaadan kara racfaan kuna aadi karo maxkamadda sare ee dalka oo iyadu leh go'aanka ugu dambeeya taasoo sii dheeray karta kiiska luul ehellada labada dhinac ayaa sidoo kale goobjoog ahaa xukunka ku dhawaaqista go'aankan sida aabbacabdicasiis oo muddo dheer dalbanaya cadaalad iyo sidoo kale in loo khisaaso sayid cali macallin daa'uud oo mar kale ay xukun dil toogashaa ku ridday maxkamadda racfaanka gobolka banaadim xukunkan ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey ehellada luul iyo dadka soomaaliyeed oo intooda badan si dhow ula socday emarkaas waa falkan ee ah in sayd cali lagu soo eedeeyo inuu gubay xaaskiisa aba marxuumadda oo korinaysa carruur agoona arrintan ayaa dhalisay sidoo kale buuq iyo hadalhayn warbaahinta aya waxaa hadda ka hor hadlay ehellada sayd cali waxaanaay sheegeen xukunnada labada ah ee lagu riday labada maxkamadood ay rideen inaysan cadaalad ahayn waa siday ku doodeen ehelka sayd cali macalin daa'uud oo <Tabii> warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale waxay ku doodeen in maxkamadda sare ee dalka racfaanka ugu dambeeya ay ka sugayaan sidaa daraaddeedna aysan suurtagal noqon karin go'aankan inay ku qancaan kiiska sayid cali iyo ku dhawaaqistiisa go'aanka ugu dambeeye ku saabsan arrimaha xukunka maxkamadda racfaanka maamulka gobolka banaadir ayaa ku dhawaaqday go'aanka ugu dambeeya ee ay ka gaaraysa kiiska xasaasiga ah allaha u naxariistee luul loona heesa sayd cali macallin daa'uud oo ku eedaysan inuu gubay xaaskiisii uu jeclaa kuna geeriyootay dabkaas ugu dabbayn maxkamadda oo kiiskan ka yeelatay saddex fadhi kaas oy isha ku wada hayaan dadka soomaaliyeed maadaama kiiskaani uu daba dheeraaday si weyne isha loogu hayay waxaa soo dhammaaday dooddii kiiskaan ee u dhexaysay xeer ilaalinta iyo qareennada difaacayo eedaysana oo maalmihii u dambeeyey la dhegaysanayay waxaana lagu dhawaaqayaa xukunka sayd cali macallin daa'uud sayd cali isaga ayaa dalbaday maxkamadda racfaanka ka dib markii uu sheegay inuu ku qanci waayo xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka ay ku ridday isaga horay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka banaadir ayaa ninkan uga soo xukuntay dil toogasha ka dib markii ay hesho falka halista ee lagu soo eedeeyey haddii mar kale sayid cali maxkamaddaani xukun dil toogashaa ay ku riddo waxa u furan inuu mar kale qaato racfaan kiiskaanna uu u gudbo maxkamadda sare ee dalka taas ayaa ka dhigan ilo meerayso kaloo hor le iyo sidoo kale isku dhiidhiib inuu jirayo aba uu jiraba maxkamaddarafaanka oo go'aanka ugu dambee ku dhawaaqaysa kiiska sayd cali oo hadda warbaahinta looga yeedhay xarunta maxkamadda ayaa la soo warinayaa in go'aankan uu yahay kii ugu dambeeyey kadib saddex fadhi oo la soo dhaafay oo laga dhegaystay dhinacyo kala duwan waxaa lasoo gebagabay dhegaysiga kiiska sayd cali oo markii saddexaad la horgeeyey maxkamadda racfaanka ee gobolka banaadir kadib markii la dhegaysta eedaymaha xeer ilaalinta difaacada qareennada iyo markhaatiyaasha la keenay goobta maxkamadda ayaa weydiisay su'aalo kamadambeys ah si ay go'aanka uga gaarto kiiska sayd cali wuxuuna bixiyey jawaabo la mid a kuwii horay uu uga sheegay maxkamadda gobolka banaadir oo dil toogashaa horay uga xukuntay sayd cali oo ka faa'iidaystay fursaddii ugu dambaysay ee maxkamaddu siisay ayaa waxauu cudsi u jeediyey shacabka soomaaliyeed siyaasiyiinta saxaafadda isagoo sheegay in laga been sheegay ama laga been abuurto kiiskiisa oo xaaskiisa uusa dilin isagu waxaan idii caddaynaya ayuu yidhi in xaaskaygii aanan dilin waxaan idii codsanayaa idiinka codsanayaa in kiiskan aan laga been sheegin qofkii markhaati cad u keena inaan xaaskayga gubay oo caddayn na tusa waxaan ka ballan qaadayaa inaan oggolaad doono in la ikisaaso sidaas waxaa ku dooday sayd cali wuxuu sheegay <muchos> in markhaatiyaasha la keenay maxkamadda aysan kiiskaa run ka sheegin isagoo garsooraha ka codsaday in kiiskiisa uu cadaaladda ka eego inta meel iska dhigo hadallada dadweynaha said cali macalin daa'uud ayaa ku calacalay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir uu ku xukumay dil toogashaa iyadoo aan caddayn loo hayn dembiga loo haystana wuxuu sheegay in qofka muslimka <muchos> ah aan lagu toogo karin dembi aan lahayn caddaymo buuxa oo muujinaya inuu galay ina macallin daa'uud ayaa ugu dambayntii cadaalad ka dalbaday guddoomiyaha maxkamadda raacfaanka ee gobolka banaadir waxaana lagu ballansan yahay saacadahayna soo aadan in go'aanka kiiskan maxkamadda ay ka soo saarta war rasmiga haddii sayd cali mar kale lagu xukumay dil toogashaana kiiskan wuxuu u gudbayaa baashad yuusuf axmed guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka halkaas ayaana ah meesha go'aanka ugu dambeeya laysla aadi doono qoyska sayd cali waxaa u qorshaysan in uu go'aankaas qaato sida xogtuu sheegayso ekiiskanna ugu dambeysa loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka baasha yuusuf axmedna go'aanka ugu dambeeyo uu ka gaaro taasi waxay ka dhigan tahay in kiiskii luul iyo cadaaladdii la sugaayay weji kale ay yeesheen dad badan ayaana qaba go'aanka maxkamaddan haddii xitaa ay sayd cali sii dayso arrintu weji kale ayay yeelan kartaa oo waa isbeddeli kartaa siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo elowareedyada hadda ka soo baxaya ehelada qoyska sayd cali iyo sidoo kale qoyska luulba wuxuu ku soo korro qodobkan daawadayaal dibaan ka qiimeyn doonnaa oo wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonna haddii alqadaro iminkana bal aynu eegno <muchinna> e siday muujinayaan warbixinnadii ugu dambeeyey gobollada gelgaduud iyo shabeelada dhexe saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay duqaymihii ugu xoogganaa abid oo lagu beegsaday xaruumo iyo fariisimo waaweyn oo kooxda argagixisada ay ku lahaayeen weerar kala duwan ayaana ka soo baxaya duqaymaha diyaaradeed ee ka kala dhacay gobollada gelgaduud iyo shabeellada dhexe kuwaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada duqaynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo calihayle ee gobolka shabeellada dhexe waxaana lala eegtay gaari ciidan oy lahayd kooxda argagixisada sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya sidoo kale duqaynta labaad ayaa ka dhacda deegaanka baraag sheekh caamir oo ka tirsan gobolka galgaduud waxaana lala eegtay gaari booyad ah sida lagu sheegay qoraalka sidoo kale waxaa isla goobtaas lagu dilay maleeshiyaad ilaala ka hayay gaariga booyadda ah ee markaas la qarxiyey taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya wuxuu xaqiijiyey in duqaynta calihayle lagu gubay gaari booyada waxaana lagu dilay maleeshiyaad ilaalo u ahaa iyo horjoogihii wata maleeshiyaadkan oo magaciisa lagu sheegay ibraahim gaariga duqaynta labaad ee ka dhacday deegaanka baraag sheekh caamir waxaa sidoo kale lala beegsaday gaari cabdi bilaah oo ku sugnaa halka loo yaqaano agagaarka hareeriga jimcaale maxamuud daa'uud ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dawladda dhexe ee soomaaliya xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan mana jiro wax adalahoo ka soo baxay dhinaca kooxda argagixisada ku aaddan duqaymahan ay guusha ka sheegteen gobolka shabeellada dhexe ee galgaduud ayaa waxaa ka mid ah gobollada furin markaas furinta ah ooay ka socdaan hawlgallada xoraynta eey iska kaashanayaan ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka waxaana laleeyahay go'aano waaweyn ayaa hor yaalla saraakiisha ciidanka militeriga oo ay ku fudi karaan howlgallo kale oo culculus kuwaas oo lagu qaadayo fariisimaha iyo xarumaha waaweyn oo kooxda argagixisadu ay ku leeyihiin gobollada mudug galgaruud hiiraan iyo shabeellada dhexe waana afarta gobol ee dagaalka uu ka bilowday welina duqaymo ay ka dhacayaan taas ayaa ka dhigan inay jiraan diyaargarow aad u xooggan oo ku saabsan qorshahan iyo qodobbadan ورك لو حي يعني شجع يان إنك واحد أرجع جحسدو ساعده أوجد بيل الصور ده في أي لك كل من سواريق دقي ما إنك اللي تشوك سله تاسو كده جن إن إسكو ضيدو أيهين هو قول كسر ده ماكر مجرد مقدش عاصمة ده سمال ينا وح كقف سو مشر إن بقى عادي هين أول وجه اللي يأمن جش شنت الدقمة وشن كتر سن قبل كبنادر وحنا نسيبه يمد ما ملك الدقمة يمكن كي يسرع كيش اللامه تلي ياشا صلي كده iyo taliyaasha qaybaha kala duwan ee gobolka banaadir shirkan waxa uu ahaa shir guddoomiye ku-xigenka amniga iyo siyaasadda gobolka uu shir guddoominayay taliyaasha qaybaha guud ee booliiska nabad sugadda gobolka banaadir iyo saraakiisha booliis malatariya ciidanka la yidhahdo ayaana qayb ka ahaa mas-uuliyiintan ayaa ku shira xarunta degmada dharkeynley waxaana looga hadlaya amniga degmooyinka dharkeynley wadajir kaaxda dayniile iyo deegaanka garasbaalley وحنا سراكيشا إيه قدوم ايسكو أي اسكوحا قوريستين حالة ديه إيه قدب إيه ديه موينكا ما داما يصوبة تين دلال أو شالي إلا دراد لدلال دتك لدوان أو رق إيه دومار السوكو كواس أو للي هاي كواحا بستوالا دا كوهو بيسان أيا كو دلال ديه موينكا در كين لي إيه ودى جير سيدوكا له وحي كوبا لمن إلا سيد داد در جلي أبنقا قيباها قلبات إيا قيباها guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka yebo ayaa madashan ka sheegay in kulankan uu qayb ka yahay kulamo deg dega iyo sidoo kale isla xisaabtan lala yeelanayo saraakiisha qaybaha booliiska gobolka banaadin maadaama dib loo bilaabay howlgallo argagixisaduna dib ay u bilaabeen delielkii bustooladlayda iyo sharqoolladii ay maleegi jireen guddoomiye yeboh ayaa sidoo kale saraakiisha iyo maamulka kula dardaarmay in la xoojiyo wada shaqaynta sugidda amniga iyo kahortagga falalka liddiga kuwa ammaanka ee cadowga ay maleegayaan taasuu ku sheegay inay muhiim tahay tallaabooyin deg dega in la qaado howlgalladuna ay noqdaan kuwo itusoo itaabsiiya muqdisho ayaa mar kale waxaa ku soo kordhay falalka ammaan darrada sida dilal qorshaysan qaraxyo ooy soo maleegayaan maleeshiyaadka argagixisada dhinaca kale waxaa iyagana halkoodii ah howlgalladii joogtada ahaa oo ay wadaan ciidamada ammaanka oo labadii maalmood ee la soo dhaafay soo qabqabtay burcad iyo xubno maleeshiyaada oo dilal ka geestay degmooyinka gobolka banaadir taas ayaana ka dhigan go'aan kale oo weyn oo laga sugayo saraakiishan dhinaca kale markii aynu egno ciidan xooggan oo lagu diyaariye muqdisho ayaa tababar loo soo xidray waxaana tababarkan munaasabad weyn oo ku saabsan xuska maalinta dhallinyarada s y l إثنين إثمان إيه كمية. كقيبة لي بلحونها الجمهورية الصومالية. إذا إيه مثلا أيانا الموجود دياري قيبيها كلا الدوام سد قيبة وجود إسقال إيه ك جنرال كاهي أي حرب بوليسك. تليها إذا بوليسك الصوماليات سلوب أحمد فرن. أي كورمر أي إذا كحرايسن أكد يومية بوليسك الجنرال كاهي أي كت على مغاردة مقدس. كورمر كا وحكوا إيه أدنى كقيبة مناسبة إثنين إثمان إيه كمية. سنة كان لابد أن يكون أفضل لبعضنا أن نتعامل <مترجم> مع المعارضة <مترجم> الصومالية السي ال وحنح الكاس اللي قلقاتي واتباعاتك سيدي سوق لها أمنية مؤدنين تا <مترجم> ود بلده معارضة المعارضة الصومالية تالي سلوب أحمد فرين أهي بيحين كده تاليها أكريم لنعيك تاليها كرة دردار إن إيه سيدي أمد سوماليات لوغو قبالها أبا لوغا قبالها كوحا هارغا قحيسد إساقو فاري إن لو ديار حس حسكا شاني تمن كمي إيه مانتا مدحينا ها جمهوريه دا حسن شيق محمود أيا أوباح لغاي تالادا إسواي إل إيه مغالد مقدوش هالكاس أو داتك أو كلها اللي وحنو ساند كان كسو هذا يا حل بالين تاني تايدو حسن شيق أي أودا ماتي سند قوردي اللبات إيه مدحي الهين تيس sidoo kale madaxweynaha ayaa hoteelka royal balas uga qayb galay munaasabada weyn oo loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada soomaaliyeed halkaas oo lagu wado in ballanqaadyo cusub uu uga sameeyo dhallinyarada inta badan ka cabato shaqo la'aanta madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey goobtan wuxuuna ka sheegay in go'aano waaweyn dowladdu ay gaari doonto hoggaanka dowlad goboleedyada dalka oo muqdisho ku sugan ayaa lagu wadaa in sidoo kale ay dhinacyo kala duwan khudbado ka jeediyaan maadaama shirka madashana uu qayb ka socdo sidaa daraaddeedna ee go'aanka ku saabsan munaasabadda shan iyo tobanka meey maalinta dhallinyaradana ay noqon doonto fursado kale iyo khudbado madaxweynaha soomaaliya ayaana jeediyey khudbad ku saabsan go'aankan taas ayaana ka dhigan in go'aanka madaxweyneha ويهي مد مركز عروس حسن شيخ محمود ايا شنو تمن كمي او جيت وحو تالاد اسوى يلدى وبح لو وحا صوصتا وسير كتر سن حكومة دا دولد مامر كوكبل كبنادر تريها بوريسكا يسرى كيل ايدا يا مسيولين كالي ايا انا كاكايب غالي مناسبة دا وبح لكا حسكا شنو تمن كمي وها مالنت اس اس كدالي يردي جبن نمدونك اسوى إيه دحدو وحرتي، بسمها قرنك سوماليت. قرب كأنه أقد ضبي شركة ما تشر وضطرشة قرنك سوماليه. أيه ليه ما أنت إلا سوق بجبيه. أيه أوب بضن تعب بقول كيبل <سؤال> سديتا. <سؤال> سليمو كينايان، وربح الندى أيه سدغ كلو وركنا سوق عاريه. شركة أيه قاموا وين لقى جاري دونا. والله وركوا أيه حقيقي كينايان. إن هجامي أشو أي سوين سوهر الدوان أو سوهر شيدان لنا عيكا للدوان أو قضى بضا في اللدو أي دون إيساء حد نوح اللي سوورنا إياه إن دودو وجه كلا إياه لكرتو ديبان كاقيمة دونا داو وضيال وحيكو سوكر رو قضى